wanaagsan ku soo dhawaada barraamijkaenan xogaha dunida ay aan kusoo gudbinno rubixinnada soomaalida iyo xogaha dunida ee dagaal kasta barraamijkaenan waxaan ku soo gudbin doonaa masar oo ku fashilantay qorshaheedii ka dhankaa etoobiya iyo dadaalladeedii ay doonaysay awood milatari oo ka dhanaad dalka itoobiya iyo xoga kale ayaan idii soo gudbin doonaa aahira had iyo jeer waxay aaminsanayd ilaa iyo kun iyo sagaal boqol iyo toddobaatanyadyadii in masiirka arrimaha ugu waaweyn ee siyaasaddeedu ay ku tirsantahay doonista washington oo ay u baahan tahay xiriir wanaagsan oo adag oo lala yeesho aqalka cad si loo ilaaliyo ilaha saameynta ay ku leedahay carabta iyo feelasha afrika iyadoo la raacayo sharcigani xidriirka shaqsiyadeed ee diiran ee u dhexeeyey madaxweynaha masar iyo dhigiisii hore ee mareykanka donald trump wuxuu matalayay kaar muhiim u ah maamulka <mangun> masar gaar ahaan dagaalka diblomaasiyadeed ay e kula jirto etoobia tan iyo markii kaahira ay heshay xilligiisii xukunka cagaaran ee mudnaanta siiyey donald trump dalka masar balse imaatinkii jow baidan ee washington waxay qhalqalgelisay xisaabinta kaahira baidan wuxuu matalayaa siyaasadda madaxweynihii hore ee mareykanka barak obama oo aan casuumin cc xitaa hal jeer isbedeladani maamulka cusub ee mareykanka ayaa ku kalifay dalka masar iyadoo loo marayo danjiraha washington in qandaraas ay la gasho sharkadaha u ololeeya mareykanka oo qiimahooda uku kacayo lixdan iyo shan kun oo dollar si loo wanaajiyo muuqaalka maamulka iyo in lagu cadaadiyo koongareska inuu ilaaliyo kaalmada sanadlaha ee maraykanka uu siiyo dalka masar iyadoona lagu xidhan faylka xuquuqda aadanaha balse khaahira ayaa xilligani bidhan waxay ka raadineysaa saaxiibtinimo kale oo taageera siyaasadeed ah gudaha iyo dabadda inkasta oo banaanbaxyada cadhaysan ay ku faafiyeen duniada islaamka oo looga soo horjeeday sawri gacmeedkii faransiisku uu ka sameeyey nabi maxamed nabadgelye in xaris korkiisa haadee ayaa madaxweynaha masar wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyay ee carbeed ee la kulmay dhigiisa faransiiska emmanuel macron dhowr bilood kadib masar waxay qandaraas la gashay faransiiska inay ku iibsato soddon diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ee rafaal heshiiskaas oo lagu soo koobay farma siyaasadeed oo ku saabsan suurtagalnimada in loo adeegsado dagaalka dhanaa itoobiya ee biyo xidheenka balse isku dayada kaahira wuxuu u muuqdaa mid lumay tijaabadii ugu horeysay markii masar ay kordhisay hadaladeeda diblomaasideed ee ka dhana etiobiya waxayna u gudbisay golaha ammaanka ee qarmada madoobe cabasho rasmi ah oo ka dhanaa itoobiya iyadoo isku dayeysaa in looga faa-iideysto madaxtilnimada faransiiska ee kalfadhiga golaha amniga ee qaramada madoobe madaxweynaha golaha amaanka ee qaramada midoobe oo u dhashay dalka faransiiska wuxuu ku nuuxnuuxsaday in hay-adaha ugu sarreeya dunida aysan awood u lahayn inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya masar itoobiya iyo suudan ee ku saabsan dhibaatada biyo-xidheenka itoobiya dhankeeda nasiib uma yeelanin inay hesho taageerada mareykanka xilligani maadaama dhibaatada ay sii xumeyneyso tigraaga iyo xadgudubyada ba-an ee xuquuq insaanka ee ay geysteen ciidamada etiobiya oo kaliftay in dhowr dal oo caalami ah ay cambaarayaan ficillada abeey gaar ahaan mareykanka inkasta oo dadaalada labada dal ee ku aadanaa helitaanka taageero caalami ah oo si weyn u taageera mowqifkooda midba midka kale uu u muuqdo mid fashilmay dhowaanahan haddana waxaa jira ugu yaraantii ee xasho cad oo dhinacyada caalamiga ah ha ahaato qaahira ama adisababad diidmada golaha amniga e qaramada madoobe inay farageliso arinta biyo-xidheenka ayaa loo arkaa inay raali gelineyso itoobiya taas oo aan rabin marnaba in la caalamiyeeyo dhibaatada ka jirta biyoxidheenka iyadoo masar ay riixaysay kal fadhiga golaha amniga dhexdiisa si looga wada hadlo dhibaatada ka taagan biyo-xiheenka itiobiya ee webiganeil itoobiya waxay ogeysiisay masar bilowga buuxinta labaad ee biyo xidheenka warqad rasma ah oo u helay maxamed cabdil aadi wasiirka kheyraadka biyaha iyo waraabka ee masar suudan dhankeeda waxay heshay dhuqul ka mid a waraaqaha laba maalmood kadib iyadoo isqadarin la-aantu ay muujineyso xidhiirka sii xumaanaya ee ka dhexeeya kharduom iyo adisababa masar iyo suudaan waxay raadinayaan inay ka dhaadhiciyaan golaha ammaanka inay u dhaqaaqaan cadaadis ka dhana itoobiya in la gaadho heshiis buuxinta biyo xirheenka oo aan wax u dhimayn iyaga iyadoo la raacayo xerarka lagu qabanayo howlgalka taas oo ka dhigan in kala fadhiga golaha amaanka wixii kasoo baxay ay dhabarjab ku yihiin suudaan iyo masar in aysan golaha amnigu faragelin arinta oo loo daayo midooda afrika masar iyo suudaan waxay dalbanayaan baahida loo qabo in la joojiyo buuxinta labaad ee biyo xidheenka dhinaca kale etoobiya waxay diiday dhammaan dalabyadani waxayna kaloo ay diiday inay kaydiso biyaha toban ama toddobo sano ugu yaraan waxayna keydinaysaa inay ku dhammaystirto keliya ilaa iyo saddex ilaa iyo shan sano gudahood waxaa macquul ah in la sii oodoraso natiijada kasoo bixi doonta kala fadhiyada xiga ee golaha amaanka iyadoo la fiirinayo boosaska saameynta ee golaha ammaanka iyadoo la tixgelinayo u xaglinta guddoomiyaha midooda africa eyo itoobiya waxay u badan tahay in ajendaha kala fadhiga uusan dhaafi doonin dhageysiga doodaha iyo codsiyada labada dhinac kadibna lasoo saaro warmuteedkii ugu dambeeyey ee lagu baaqayo saddexda dal in ay mar kale dib u bilaabaan wadaxaajoodyada iyadoo mowqifka midooda africa lagu boorinayo in xal ay usoo jeediyaan arrimaha muranka uu ka taagan yahay laga soo bilaabo bishii juun labadii kun iyo labaatanka midooda africa wuxuu wacyigelinayay wadaxaajoodyada iyadoo goobjoog ay ahaayeen khubaro iyo kormeerayaal ka socda midooda afrika mareykanka bangiga dunida iyo midooda yurub laakiin wax natiijaha kama soo bixin marka laga reebo cadrhada masaarida iyo sudan ee ku aadan habka korkortanka oo u muuqday inay ku socoto jawi xun oo ujeedadu tahay waqti lubin khilaafka iyo muuqafyada iskhilaafsan ee ka dhex jira xubnahooda halkaa oo addisababa ay taageero weyn ka heshay saddex xubnood ee golaha amniga joogtada ah waana faransiiska shiinaha iyo rushiya taas oo sharaaxaysa fashalka mareykanka in la qabto fardhi looga hadlayo xaaladda tigraaga siddeed bilood kadib markii uu xoogeystay khilaafka qaahira iyo itoobiya qaahira mowqifkeeda waxaa taageero ay ka heshay madaxweynihii mareykanka trump oo soo saaray go-aan ah in la joojiyo kaalmada lasiin jiray etoobiya sababtoo ah mowqifkeeda ku aadan arrinta biyo xidheenka go-aankaasi oo uu joojiyay maamulka baidan sida muuqata masar waxay xaqiiqsatay saameynta dhinaca itoobiya ee marienada golaha amniga taa uu ku kaliftay in si toos ah ay ula xaajooto xulfada adisababa oo ay ugu horeeyaan shiinaha iyo sidoo kale faransiiska oo ku dhawaaqay iyadoo loo marayo danjiraha u fadhiya qarmada madoobey in aanu ishortaagi doonin adisababa xitaa iyadoo aan loo eegin taageerada ay itoobiya ka hesho xulfada caalamiga ah itoobiya uma muuqato inay haysato ikhtiyaar uu kaga laabto buuxinta biyo xidhaenka dhinaca kale dhibaatada ayaa ah heerka sare ee dhaqaalaha itoobiya oo ku guuleysatay labadii kun iyo toddobiyo tobankii inay diwaangeliso heerkii ugu sarreeyay ee koboca dunida kadib markii ay ahayd waddanka labaad ee ugu saboolsan dunida labadii kun iyo labadii uma muuqato in kobaca dhaqaalaha ay kusii socon doonto isla xawaaraha iyadoo la raacayo jaawareerka ka dhashay dagaalkii sukeeya ee ka dhacay gobolka tigreega kaas oo dilay muuqaalkii siyaasadeed ee etoobiya ee reer galbeedka marka lagu daro raadadka dhibaatada corona oo saameysay kubaca dhaqalaha ugu dambeyntii arinta laga yaabo inay muhiim u tahay muddada gaaban abey wuxuu eegayaa buuxinta labaad inay tahay guul etoobiya kadib guuldaradii cuslayd ee etoobiya ay kala kulantay gobolka tigreega dhadhaqaaqa gobolka tigreega maadaama ciidamadiisu ay ku dhawaaqeen kabixitaankooda ee gobolkaasi marka la barbar dhigo dhibaatooyinka military ee buuxinta labaad ay ku dareyso xisaabinta qorshe kasta oo military oo masar iyo suudan ah waxay u muuqataa in masar iyo suudan qaabka ay u wajahayaan golaha amniga aysan doonayn inay u muuqdaan inay yihiin tallaabooyin military xitaa haddii etoobiya ay gudato qadkacas ee horay ugu dhigay madaxweynaha masar qaahira weli waxay aaminsan tahay in mareykanku yahay ken keliya ee badbaadin kara wada hadallada biyo xiheenka iyo in maamulka baidan uu faragelin ku sameyn karo xulafada caalamiga ah ee itiobiya wuxuuna cadaadi saarayaa adisababa inuu ku qasbo in ay la xaajooto si loo gaadho heshiis qasab ah oo ku saabsan maaraynta biyaha oo aan waxyeello u geysan doonin labada dal ee suudaan iyo masar marka loo eego waxaas oo dhan waxaa la dhihi karaa aqbalaada kaliya ee golaha amniga inuu qabto kalfadhig oo looga hadlayo arinta biyo xidheenka guul weyn uma ahan masar iyo suudaan gaar ahaan sariyo